بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا سيتي في عنتين على دينك ورمة ما شاء الله الله من يقول لك لما تني سطورة يا حك بالاب إن شاء الله على أبتن يقول لك لا أنك سمين ربو باس لا سلك سمين وكون يقدر تدي يمرق هذا إن شاء الله سيد كسو بحيث إن شاء الله أن تسدونا هلك كبسر علينا كويستا يو بصل لو حب كروتة يبربروني halka waxaan ku haystaa badar ama migraine ninka walba soo u garanaayo iyo qaadi baaquli halka ku haystaa halka waxaan ku haystaa afar xabo oo maartay mouse ceyriinka aan karin waayo insha Allah halka waxaan ku haystaa ukumo asna shan xabo ay ka isticmaala insha Allah waani tusaya bal ku soo dhawaada ma sha Allah marka waxaan ku bilaabnayna inaan karootada xoqno si yar oo si baasta camal u xoqno in alaab bikinada series dog aan lagu isticmaalaayo ku xoqanaaya oo mindiish ah oo afkeeda maartay sidii maartay in sakinta camal ah oo jarjareysa dhudhuub oo jarjareysa si baasta khafiif hadhow marka alaabta ku huurinaayona way u jilcaaya maartay markii dhaqsi uu karaya marka insha Allah bin la kareem saasa soo sameeyay hadda marka soo xoqay saxana ku ritay basashii aan half aan kala jiraa half kala waxaan ku sameysanayaa maraqeeda half kana insha Allah waxaan gudaha oo gelin doonaa aan alaabtan aan adootina tus doono oo kunta aman ka qasaay insha Allah waan tusaa insha Allah adootina hadda basashan jirta karootada waan jirta barbarooniga hadda jiranaaya iyo kabsarkii iyo hal xabo oo basbaas aan igi ilo basbaas noo ku dirsanaay hal xabo basbaas ah basbaaska aqdar ka insha Allah marka ku dirsado insha Allah arki doontaan si inuu soo baxdo inta waxaa inta oo hadda aan dhaxda oo gelin doobo xaal dhig jiray ukunta wixii kasoo haaroona insha Allah marka ku sameysanayna maraqena insha Allah waxa ku daraayno aan tusi doonaa hadda wayno dhamaatay alaabta waa jarjaranay waxaan bilaabanayna ukunta inaan jabsano ko hadda aan ku ridanay 2 3 4 shana ku ridaneena mis waa dhameysnay taa hadda ukunta waa dhameysan wax yar oo milix aan ku darsaneena ma cusbo alaabta cagaaran waxa waaye insha Allah waxa la soo qalajiyay basal bar la soo qalajiyay si yar loo soo jaray waaye insha Allah tukaamada laga helay cadaanka insha Allah bin la kareem hadda waxaan soo saaranay saxanka markay noo yar kulaato xiro badaran saas ku soo dhayna markuu noo dhalaalo ma saxiyaan saas u marineyna inay dhaxda in imaan nooga dhadhagto marabno oo saxanka dhanaan soo marmarinaya hadda masaxaas yar soo qaato caaga ah kadib marka ku soo masaxo ukuntii aan ku soo shubana waxyara saa ugu wareejina markaan ku wareejiyo kadibna waa sugaya inta maartay iga soo qalaleeso hoostana guduud iga soo noqoneysa dabkina lambona u geysta guduud dahabi aan rabaa inay iga gubato marwo waa kaasta insha Allah markay kor iga maaragtay uu ka dhamaado waxa oo maaragtay bibiyaha ka dhamaado qoyaanka ka dhamaado dusha kasta saaran raba alaabta daytay inta saan soo jiraay kadibna waxa sameynaya waa soo laabaya si tartiib ah soo laabaya dhowtina waxay noogu soo baxaysaa si qurux badan alaabta waxaan rabaa waxa ayada ugu laabayo waxaan rabaa qudarta inay jilacdo oo iyada dhan ay huuris noqoto ayaan rabaa alaabta dhan xurufteedana in gudaha u galo oo shiirka ukunta ay ka yaraato ayaan rabaa hadhowti markii lagu cunaayna jileec inuu noqdo rabaa marka hadhowti jarjaraayna insha Allah waa arki doontii sidii noo soo bixi doonta saasa oo soo laaba haddana waxaan ku shubaayaa tii u dambeysay ku shubaayaa waa ku soo laaba eedana markay kululaato soo qurux badan waxaanu noqonaysaa 2 xabo oo culculus oo maartay oo ma sha Allah inoo soo baxaysa oo dhadheer kadibna hadhowti waan jarjaranayna saxanka ku soo shubi doonaa insha Allah soo ku soo baxdana arki doontaan baasta camal ay noqonaysa qudaartina oo dhaxd oo galiin intay noo karto noo jilcdo xuruuf noo sameeyso ma sha Allah inoo soo baxaysa ama dhowti markii lagu cunaayna caadi ma ahna ku dhaalaabtan tana ukun madaysi waa baasta camal oo maleeyneysa in lagu sheego mooyaan iyo marka dhadhamisa dareemaysa inay ukun tahay kor markaa ka aragtay baasta tahay oo maleeyney maraq markii loo sameeyo insha Allah fikradeeda waa taasa kulay hadaan qaldanahay insha Allah waa arki doona laakiin aniga hadda sida fikradeeda ka keenay markan saa inaan nigu soo sameeyo aniga kuriga soo tijaabi markay la qurux badnaatana in la soo sharxo waaye alaabtan hadda intii iga soo hartay waxaan ku daray yaanyo 2 mir ah waxaan kaloo ku daray gabalkii basashii aan soo dhaafinayna hadayti tuunadaas aan kasoo daadinaya biyaha markaan kasoo daadiyo wax yar oo la liiva hadda ku darsanaa xabaajiyashi aan haystay
oo horanti inta sujireen kuwa la dirsanaya alaabta cagaaran oo maargeedka aan inta sujirey oo videogii ka horeeyay anigu tusaayay waaye geedkan ku daraayo xuruuf yar oo sameeyna reexaan reexaan amal ah daboolka aan saara waxii roobiyaan ku shubaa ninka alaabta kale ku soo wala daray waxii oo la leeyaan ku shiishay hadaan qaldaneen kadibna waxaan ku soo daray yaanyada oo riiqan oo maartay baastada lagu darsado maasha Allah alaabta nasaana inoo soo baxday markaan foornada gelinay saana inoo soo baxday waa kaasa maasha Allah foornada gelinay foorna markaa gelinayna saana inoo soo baxday oo kari asaga dhan horaan wuxuu ahaa ceyriin la micni karin meel isku yaale laakiin aqli loo helo hostel la geli asaba dantiisa ku kareem baantay marka asxaabey war badan aan ugu daalna alaabta markaa la 3 minit gudahooda ku soo noqonay saana inoo soo baxday kadibna waa kaasa biwa ka dhamaaday markoo mar qubno noqday maraq diyaarsan oo degdeg oo soo tuuray kadibna insha Allah alaabteena dib ugu laqoneyna waxa sameeyneyna si dhadheer u jajarineyna ukunta sideyno ku soo baxdo baasta baasta camal oo maraqna aan tusho ka saarno bal insha Allah fikradaas aniga kulli bay cajabisay waxa laga yaaba qaar kamid inii cajabina dayni cajabin kara laada insha Allah ni walba fikradiisa waaye marka insha Allah alaabtan waa kaasa sheena camal ay noqoto ku dhaay waa kaasa sidee u qurux badnaatay waan jirjiraaya qaab yar oo jirjiraaya oo sidii baas baasada camal alaabta dhaxday ku wadataa hadhow markaan ka daadiyo dhaxda alaabtaas way noo kartay already jileec waaye marka insha Allah waan tusi doonaa marka saxanka ku soo guraayse ay noqoto insha Allah ka faa'iideysi waan ayaani leeyahay alaabtan waa ukun oo haddana qudaarteeda wadato sida baastada camal u noqonayso saxankii aan soo qaatay asxaabteyda waxaan sameynayaa alaabta aan ku daddarayaa waa tasa alaabta saas soo noqotay wax walba ay wadataa curufteeda wadataa baasta baasta camal ay loo noqotay marka insha Allah idoo diyaarna insha Allah aan tusi doonaa hadda waxaan ku soo darsanaynaa maraqa maraqan sameeyay oo wada ka xasaas saartay liin maraqi waakna maasha Allah baasta caadi ahayn oo soo tuuray ma fahanteen waa kaasa qudaarteedina iyadoo kartaa waa taasa maasha Allah tabaarakallah saana inagu soo baxday iyadoo diyaaran insha Allah waan tusi doonaa waxaan leeyahay daawasho fiican ciish ala baasta alaabtan waa kana saana ku soo baxay asagana insha Allah biin ilaah alkariim saana inagu soo baxay waa kaasa kadibna halkaas aad dhiganayna asagana mooska macaan ma ahaanayo marka sidan loo karkariyo dhanaan dhanaan ku jiraaya marka saas alaabta loo ku darsanaya xiro dhanaan dhanaan ku jiraaya markuu maaragtay sidiisa u karo ayaa maaragtay macaan u noqonaa laakiin marka aadiga karisid oo foorno ku karisid oo soo ceyrina soo qaadatid macaan ma noqonaayo dhanaan dhanaan u noqonaaya marka insha Allah waa kaasa qudaartii aan dhaxda ka gelinay waayo qudaartaas asay noogu jilacday asay noogu qurux badnaatay waa kaasa saana loo sameeyay qaxwi labaad insha Allah ayadoo fuulna way noo soo socotaa waxaan leeyahay oo miiska saaran oo sharaxan oo quraac wanaagsan ah family ah ku casuumin karto qof walba family ku casuumin karto xaajiga asiin karto insha Allah ku dhahay ciish ala nuur waa kaasa hada miiska imaanay waa maalin oo maaragtay sabti ah waa kaasa oo jibiga maaragtay caruurta isku joogan shaqo yar hadaan maqashaan caruurta inoo la joogtaa waa kaasa fruktigooda u soo dhimo cal caruurtana way la cunayaan waa wax wala healthy ah masha Allah aan hadana caloosha culayska gelinayn marka cuntid culays dareemaynin fitamiin iyo nafaqana way leedahay masha Allah tabaarak al asxaabe ya dadkeeshe like share subscribe minna bahaniga iloobin iyo commentiga aadi aad u mahadsantiin daawashadiina sida quruxda badan oo maartay nolo socotaan casharada waan iga mahadcelineyna dhamaantiin inagu isku duwan maalin wanaagsan subax wanaagsan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah.